tin wa diyaarsan yahay qura ya in la cuno caloosha la geeyo dhimo infantil aa kana finally in sokorto marka ku hisa abaar saas u noqonaya lakana suuf suuf waay mujadid saa hadda dhahdid buu ka daalan. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh saxaab dhammaantiin waa idin salaam meel walba aad dungta caladisaad joogtaan waa walaashiina monita oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Maanta meesha waxaa idinoogu hayaa video cusub oo shidan badana intiinan soo codsateen ayaa rabaa maanta inaan tixgeliyo. Fadlan haddaa channelka cusub tahay subscribe inoo saar like inoo saar siina share gare inshaallah. Meeshan waxaa ku haystaa maanta waxaa waaye caana iyo afaar afaar iyo waxaan igu baranay ma fahanteen jiko. Marka guys maanta waxaan rabaa inaan sameeyo gulaab jamun, rabaa inaan sameeyo bahal oo macmacaan hindi ah. Marka asxaabta inta waxaan ku haystaa ukunteyda waan haystaa, meeshaan waxaa iigu jiro subag aan soo dhalaaliyay, meeshaan waxaa ku haystaa baking powder, meeshaan waxaa ku haystaa hel aan soo garaacay aan soo tumay soo diyaariyay, gasacii caanahan waa kana waa ii diyaarsan yahay. Marka meeshaan asxaabta waxaan rabaa inaan sameysto wax yaroo qiyaas ah oo anaga nagu filan, wax walbo waxaa waaye qiyaasa lagu soconaya soo maha, haddaadan ka siinin oo hore aadan u sameynin waxaa maanta halaha qiyaastaa sameysanay sameyso way ku anfacaysaa. Fridge haddaa gashatin maka halaawaay meel kuu yaali karaa, berya dhan waa cunaysaa wiik dhan, ma fahanta. Marka qiyaarta hadeertaan waxaa rabaa inaan inta ku shubo laba koob oo caano ah oo bakeerigan aan ku cabiran doono insha allah, koob hal koob waaye. Caanaha bacdaana isticmaalaye wuu iga dhammaaday, bacdan keligiisa waxaa usoo gatay waa caanihii shushubka keligiisa waxaa usoo gatay in aa bahalkan aan ku sameysto si aanan gasaca aa u isticmaalin, ma fahanteen. Laakiin hadeertaan wuu iga dhammaaday, marka waa ku qasbanahay inaan gasaca wax yar aan kula darsado caano ah. Okay, marka akhyaarta waxa waaye aniga beertaan standard ma haysti, gacanteeda unbaa rabaa inaan idinku maamulo oo wax walba aan idinkugu qabto insha allah. Halahay naga dhiman midkana ku buuxsan doona insha allah. Marka asxaabta waa kana galaaskeena labaad waa kana noo buuxiyey caanaha laba waaye, saasay laba galaas ku tahay jagjag ma fahanteen. Marka labadan galaas caanaha ayaa waxaa rabaa inaan ku darsado laba qaado oo subag ah, subagga waa subag arigi, soo laba qaado subaga ku darsanaya. Waa soo dhalaaliyay ma fahanteen asxaabta, labo ma fahanteen, waa laba bis iga badan aniga inaan ku darsado. Waxaa kaloo ku darsanaya hal xabo ukuna, waa aragtin hal xabo ukun waaye, hal xabo ukun. Marka waxaa raacsiisanayaa hal qaado baking. Marka meeshaan waxaa ku darsan doonaa hal qaado oo baking ah, waa kana qaadadani hal qaado baking aan ku darsan doonaa insha allah. Wax walba qiyaas ay ku fiican tahay inaan ku sameysano, waa kana halkeen qaado bakinka aha alaha sadaytu nooga bato, marka ma rabo inaan ka badiyo qiyaasa ku socdaa soo maha. Marka qiyaasta marka halahan saa aad isku samaysatid waxaa sameynaysaa, waxaa sii shubanaysaa hal qaado oo caano ah, hal qaado caano ah inta ku shubanaysaa soo, hal qaado caano ah ayaa inta ku shubtay. Marka waxaa ku darsanayaa biyo, hal koob biyo ah waaye ma fahanta. Marka that means hal koob oo caano boore ah aa qasaysaa. Marka aa qastid waxaa ku shubanaysaa suufiyada ku shubanaysaa, then waa qandicinay ma fahanta. Waxaa ku qasi doonaba wuxuu ahaan doonaa waa caano, caanaha qandicinaynaa. Marka wax yar intaa caanaha qandicinayno intaa caanaha qandicinayna kuwaana isku dareynaa isku walwalaaqaynaa ma fahanteen, si fiicana iskugu walaaqaysaa. Ahobina aragtin waxaa rabaa saan marka isku gelgeliyo kisto si fiican ukuntii iyo bakinkii iyo
iyo maxallaha aan hiboraha isku qaso isku galiyo si fiican markaas aan isku dhaxgeliyo ayaa rabaa inaan isticmaalo caanihi qandac ahaa inaan ku shubo qiyaarta marka dadta caanihiigi wuu ii karkaray qandac un baa karabnaa wax yar soo maha saan waad ahaan kartaa inuu qandacale rabnaa wax yar qiyaasaa ku socdaa guys aniga halihii igu filan waa ogahay waa labadaas koob waa waqti walba samaystaa soo adiga labadan koob samaysa hadaa aad dad badantihiin iyo hadaa dad yartihiin muhiimadda fridge hadaa haysatid waay fridge hadaa haysatid waa very okay mafahanti marka caanahaygaa soo qaadana waxaan samaynaya waan ku shubaa caanihiiyaa soo qaatay waan ku shubaa marka caanihii yara qandaca ahaa iyo caanahana isku qaseysaa waxaa isku dayeysaa inaa marmirahaas aa ka dhammayn kartid inkastoo aanan laga dhammayn karin laakiin waxaa isku dayeysaa in marmiraha wax yar aa ka dhammaysid ama ugu dhammaanayo laakiin waa isku dayeynaa ma fahantay inaa dhammayno si fiican ugu dhammayno fiicanaa isku dhex gelinaynaa miramiraha ka dhammaynaynaa si fiican uma baljajaba mafahanta marka inta waxaa kusoo qaatay koobkii caanaha ku cabirinaay leh oo bur eh asoonan ful ahayn mafahanta waa ku shubaynaa ata marka kuwaanaa la rabaa inaa si fiican isku dhex gelisid dadba nooc bay u samaystaan qaar baa burka laba qaado camal bas isticmaalo laakiin burka markaa aragtid inuu wax yar kaasoo jilcaay wax yar buraa kusii darsanaysaa ma fahanti wax yar oo bur ahaa ku darsanaysaa anigaa dartaan burka wax yaraa ku daraa si uu asxaabtu aanan iskuma fiicnin dee waa ogtihiin video cuno karin ah inaad duwo laakiin bal igu qaata waa codsateena hal igu qaata ma fahanti nimco markaa cunada karinaysid saan wax ka bedel kan wax ka bedel idhaha because iskuma fiicna hadaa kaas perfect ku ahaan lahaa xil walba cuno karan leh soo geli lahaa soo ma marka waa macmacaan hindida ee cunto hindida zaa-id ay u isticmaalaan ya marka aa aragtid bahalka kastoo haddana inuu kastoo uu jilcan yahay zaa-id u jilcan yahay wax yaroo buraa ku darsanaysa ani burkii intuu iiga dhegan yahay waa ujeedin because koobkii qoyna aa ku shubta burka ma fahanta marka idinkana waxaa waaye qiyaasta unbu ku socda muhiimadda waxaa waaye halkaas inuu gacantaada saan uu ku noqdo ma fahanta markuu gacantaada saan uu ku noqyo le waxaa waaye ayaa maxaa la dhahaya ogaan kartaa inuu diyaar yahay in kaleete ma garata waa diyaar intaa waxyaalaha kale sii samaysanayno ayaa la rabaa inuu 5 minutes uu daboolnaado kastoo meel uu yaalo si aa markaa wax kaleeti oo asiga lagu cuni lahaa aa diyaarin loogu soo noqdo insha allah marka waa kanaa saanuu diyaar noogu yahay gacantaada waa inuu saan ku ahaadaa markii aaragtid inaa meel dhigtid marka horta kan sidaana ku dhaafayaa dan waxaa aadaynaa dhanka iyo wixiis kale markaa qiyaarta hadeertaan waxaa waaye bakeerigii oo aa ku cabiranaya wixiigii cabirkii aa kuwa tale still haystaa meeshaan waxaa iigu diyaarsan surfiyad waaye marka kaas oo waxaa ku isticmaalayaa saddex galaas oo sokor ah aa ku shubanaya ma fahanteen ko labo galaas waaye kan saddexaad kastoo waa u haafinaya ma fahanti saddex soo saddex galaas oo sokor eh kowdhe then waxaa ku darsanayaa heelkeenii soo tumay aan ku darsaday then waxaa rabaa saddex galaas oo biyo ah inaan ku darsado saddex galaas oo biyo eh ma fahanteen qiyaasta la socdayaa aniga laba galaas oo waxaa isticmaalay aniga waxaa isticmaalay laba galaas oo caano eh soo marka inta waxaa u rabaa saddex galaas oo sokor eh because dhowd bahasha tartiiba kuuskuusaaya ma fahanta saddex galaas oo kuma shubin
أو ماشان نحنا كنستاهل حب أولين دنان إيه ربعنا استعماله مراها أكبر حناية اللي دنان تا نمرك بهاش قصة ست حتى هل حب إنا قدرت تواي لكن أنا كمان ندرسني حتى را أنت قدرسنا ما فهمت كاس كمان ندرسني لكن مستنا معها إنا قدرت سو سكرت وحالين دنان تلو قدرة وحتى سكرت زائد كمان كإيه تتكك كل جوينيسا زائد كمان كإيه كل جوينيسا سكرت لأن أنا أنت. لكن معان زائد إنه ما نقنعه. محلها سيدي اللي ربنا ونقنعه إكزاكتلي جاها. مفهمت؟ أدار مركز ساوى حن أوقد ديار صدو. أدار أنا يا جاسك سيو محلها يا. سكرت إيه قد لاش السفيع عن أوقد لاش مفهمت؟ بحاجة أنت إذا هوس أوقد جاي حواي مرها سارة وإنها كسر سارة. مرة وينه مرها قلو. سو هل كيك حبلين تنوح أوقدك مطالبة لين بيكوس. هل حب زائد وينو جيلة أيوها سو أقيار تا دارا يا كاس كينا وحير وقوة لاقة سكرتا وانتو ساديه سكرتا مكانت مارك انت ارتا انتو ماشا انسان انو وقو ديار سمايو وحالا غربا دي انو قصو بحو سكرتا سبن مجدين انو دلاشا لربا بيها لكن انو ايقا قرسو مربا وأسكو كركرة أسفي عن أسكو كركرة ولبو نركو أسكو كركرة جابي أو حاسة مينا كقبول كنا سو أنتو كم ساعة يقعد ديار سمايو وأنت أقوى أديارنا هي أوردي بحاشة يعني وديار ساعة خلقي إن لك أسكو سعر اختواي مفهم مارك كاسا قبنا هنا وتصير كوسكو سينا مارك let's go مارك أكيد تماشان حقصو ديار سحن كي أكو كوسنها سلسوب جيل استعمالها يا سو قامين وامرصدة أنت نواصل مرسلة. مركو حاسمين إن هو صوجر هنا بعشا. ديار وإن الكوسكوس ربتابس وكوسكوس هنا. سنة وكوسكوس هنا. ميديم عمل وكوسكوس because محل ده هيا بحال كان هدول دك مركي الجليو أساسي وين أنا سكرت مركي الجلين أساسي وين أنا مفهمتي. مركو قياس لصوجره سو كوسكوس له. هاد السامبل هنا إذا أنتوا سايا مركو دمين وإذا أنتوا سدونا إن شاء الله. وأكنا سايس كان كده كده. أدوتي سكرت مركي لغود حريده وحين قلنا إساساس ووين بصوب حياة مفانتين مركا واكنا هاد دارتا متكس تحادة إذن كتوسا قياسا كدقان هنا وقرت واكا متكس تحاد متكلا إذن كتوسا يحتا فحاربا إكزاكتلي يعني كوسكوس كيلن زائد يو يار يراني زائد نو يو ويناني مفهمتين مركا قياس اون لي كوسكوس سا وكنا مركا سيدا انا كسو دمينايا مركا سو دمهيو اسكو سو نكون دونا ان شاء الله مركا اهوب وا اوجيتين سالا كوسكوس غانتا دلي سديد مرمي كوسكوس سايز كا سيم سايز كا ديغانيسا مرك يا guys سنة أوصل دمينا مرك أسوق سنة قنينا وعرفتين هذا رسالة أودين كذي مرك دمينا إنه قبوا مفانتي أنت بعشرين عشرين سمي سنة إنه أنت أكن كديارنا يا كان مرك إنه سي قبوا على روا أكا مرك أسفي عنه إنه أسوق قبوا إن شاء الله مرك قبوا أسوق سنة رسالة وأجي دان وأكنا وأسود دياري وديار مرك ورد سليت وصرتي دبكن وأجابي مفانتي حربان إن أو محل هاي زيت إيجا كوبين كلانين عربا سليدة مشانو حسارة بعشي وعي وإي قبوا بيساكسو صار سليدة قندع قندع ير مركين نقطة مفانت الورد ده بقص مرة بإن كلال زيت إيجا نقطة مركا درت أنا أذكر ردة حربا سأول ولا قائم تقانا إن هل مرة أذكر كلر إن نقطة عن وده جدوتان هل إنه جدوتة هل نو مكوبنا مرة بإنه إيجا نقطة so أنا أقرد على مفانت سليد مركو ساي ويا رقن دعي هاي أكو في عيني هاي إن أو لغوري تردو عنده حاربا إنا هالمر لبقى عن كده مفانت واح بضن مأهن سو لبقى عن بس لك كده ربا دوبتان كده سو أقيار تساو قد قدنا يوم مر بجس أو قديناي عربا إنه قدوتو وأقرتنا فيلا وكا عرفتين هدرتان وشو قدودن ويا
san la ina ku diqaatada laga rabaa san u gudgudisid naytiga ujeedino yar yar isa loo kusay din dhay kus markii dabka la galiyo way buuranayeen kus bakina ku jiro at the same time markii sokorta la dhaxgeliyeen way ka sii darayaan so zaid umag gudgudinaysid halka san asoo aha ka saareysa because sokortu ku sii gudgudanaya ma fahantay aqyarta I hope ina tartan fahanteen hadda ku wanaag kala waan ka bixinaa gudud enough eh waaye wana sidoo kale geeski oo gudud yar aan ku arkabo waa ka saaraya taas sokorta uu si fiican ugu sii gudbiyaado ولا عرفتي سو لاغ مشي كان كرا قره ان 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 سوبك ماركو اكسو ولا سارا بس وقت تيار واي قيب تاني كليتا اقشون ان شاء الله yarta tartan wa ujeedin in sokorti way ino qabowday baasha kale taa asigana gulaamkana asna uu qabowbay markaa isku daray ma fahantay waxa rabaa inuu gudaha ka galo sokorti si fiican uu u dhuuqo oo masha Allah uu kusoo baxaa ku dhahay the best result hita waxa dhigi fridge ku gelin kartaa ma fahantay marka aniga hadda waa daboola asan iska daboola ilaa iyo nus saac hal saac oo kale markuu yaalo sokorti si fiican isku dhex gasho iyo gulaamka si fiican markay isku dhex galaan ayaa rabaa insha Allah ina idin tuso risaltiga infantil sana skuul walaalay markay isgaaraan kulli taanta kala bixisan infant saas haadi la yaabar waxa way 1 hour ka badi insha Allah sidoo noqoyo i final ka arki doona insha Allah ma diyaarsan yahay kula ya in la cunno alaash la geeyo dadima infantil akana finally in sokorto marka ku hisa abaar saas uu noqonaya lakana suuf suuf way mujadin saa hadda dhahdid buu ka daadanaya masha Allah waxa ma shakeen kar macaankiisa ku dhah wala qofki cuna leh dareem taro infaante meeshaan waxa ugu soo diyaariyay waxa waaye qaxwo waaye since kan uu sokor u leeyahay marka kan sokor la aanan kasoo dhigay qaxwo sokor la aanan in lagu cabo ya I hope inaad ka faa'iideen saaxiibtii aad ka jeclahay akatay final look marka saaxiibteeda aan aad ka jeclahay waa kanaas u diyaarsan yihiin waa aragteen soo waxa way walaal qofkii cuno la ka shakeen kar waa ku dhahay intee din macaankiisa bismillaah ana waa aad ma sha Allah waxa u soo diyaarsaday qaxwo waa marka qiyaarta video ga hadda fashion like saara subscribe not as channel ka hadda wuu subtay hadii hore knowledge of tayna deesi share gare insha Allah 20k wax yar aan ugu dhiman aan gaarno within this week insha Allah marka waxa idin leeyahay waxa idin kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo waxa idin leeyahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh